madaliska arsiinada dhinaca internetka ah oo ay ku buhoobeen qaar ka mid ah dhalinyarada gobolka Saraaru dhalatay ee kala jooga wadamada qurbaha iyo qaar ka mid ah gudaha dalka ayaa waxay deeq lacag ah iska soo ururiyeen ay raashin ugu beddeleen isla markaasina ay gaarsiiyeen mid dadka abaaruhu saameeyeen ee ku nool gudaha magaalada Caynaba deeqda raashinka ah ayaa waxaa loo qaybiyay in ka badan 77 qoys oo ka mid ah dadka abaaraha ba'an ee deegaamada ka jira ay saameynta ballaaran ku yeesheen isla markaasina ay ka dhameeyeen xoolihii ay haysteen deeqdaasi raashinka oo ku soo beegantay waqti ay aad ugu baahnaayeen ayaa waxaa goobjoogka ahaa sheekh halbeledka magaalada Caynaba sheekh maxamed sirad dakhare iyo qaar ka mid ah waxgaradka kala duwan ee gobolka Saraar ugu horreynba waxaa deeqdaasi raashinka ah iyo halka ay ka timidba warbixin naga siiyey xubno ka mid ah dhalinyarada ku bahowday madashan dhanka isgaarsiinta whatsappka oo lagu magacaabo caynaan group 70 qoys oo ka mid ah dadkeenii walaalaheen hooyooyinkeen habaryarheen eedooyinkeen dan yarta ahaa ee degmada gobolkeena joogay magaalada Caynaba in 77 qoys raashin ku filan bil aan siinay oo ay la baxeen ajarkeeda iyo xasanaadkeeda ay qaadan doonaan waxaanu u direynaa mar labaad iyo mar saddexaad ba dhalinyaradaas dadka aan wax siinay boqolkiiba waa 10 ama boqolkiiba waa 5 dadkii waa baahan yahay xaaladii farahay ka baxday inta qolkaydu kula jirtay iyo intaydu ka maqanba isu qeyshada dadkii khayr lahayd siiyay waxba u bilowdeen soo siiya ka caajisina ka la xajaraabina waan ognahay waan dareemayna qof walba inuu ku jiro group kale oo qoyska ah oo yadana abaarta laga waxaynayo dadkan imka wax siinayna waa dadkii aan groupna loogu jirin qoysna loo joogin meel kalena waxa uga imanaynin inaga iyo ilaahay u maqnayn waa salaamintiin hooyooyinkii adeerada halka fadhiya sidaa xuseen sheegay waxaan wax ka qaybinaynaa xaafadii labaad ee cariska ee garoonka tabarucaadkaas oo ay soo direen dhalinyarada caynaan group ku midoobay oo gudiga dibadba leh hablay inamowa leh aad iyo aad baan yacquub ahaan usoo dhoweynayaa waanan ka mid ahay waanan ku faraxsanahay idhaahdo ciddii deeqdan soo dirtay waxaa idiin soo diray deeqdan ururka caynaan group oo dhalinyaradii reer caynabo oo aan qabiil lahayn cid kale lahayn oo midaysan oo mid ah ururay ku bahoobeen ee dabadiiyo gudahaba maaha dabada qura dabada iyo gudahaba ha u badnaadaan qaybta muhiimkeedu waa dhalinyaradii dabada jirtay iyo in gudaha ku jirto hablayay ilmaba leh oo la yaado caynaan group oo ah dhalinyaradii caynaba ka tagtay ee halkan u dhalatay oo mid ah ayaa idiin soo dirtay oo yidhi gaarsiiya dadka ugu jilicsan ee ku nool magaalada Caynaba gaar ahaan magaalada Caynaba ku nool afarteeda xaafadood waxaan ugu soo noqday halkan waxaan ugu mahadcelinayaa dhammaan xubnihii ka qayb qaatay dhaqaale iyo maskaxba barnaamijkan inuu maxaa sheegayay uu fulo sidoo kale waxaan aada baaq ugu dirayaa oo weliba baaq dheer u dirayaa oo adeen heeraya hablaha ka soo jeeda gobolka waayo inamadu kaalintoodii way buuxiyeen intii ugu badnayd way dhadhoweeyeen markaa waxaan idin leeyahay un hala soo badiyo hawsha la soo kordhiyo si aynu dadkeena wax u gaarsiino inkastaan ilaahay unba wax gaarsiin kara bini'aadamka waxba lama gaarsiin karo ilaahayna abaarta inaga dulqaado ilaahay baynu wax khayr qaba dadkeena uga baryana sidoo kale sheekh halbeledka magaalada caynaba sheekh maxamed sirad dakhare ayaa si weyn ugu dheeraaday ajarka iyo xasanaadka laga helayo deeqaha noocan oo kale ah ee bulshada wax haysata ay ugu gargaarayso dadka walaalahood ah ee tabaalaysan dhalinyarada ma haddaba caynaba maanta sheegteen ilaahay waxaa idin barayaa inta iyo ka sii sarraysa inaad maaragtay ilaahay idin siyaadiyo kuwa gudaha jooga iyo kuwa dabada joogaba ilaahay idin siyaadiyo sidaana kuwada waxaana maaragtay inta ka dhiban intaan isxilqaatay inta ka dhiban ee dhalinyaradan waxaan leeyahay war ku biiro oo ku biiro ugu dambeyntiina qaar ka mid ah dadka abaaruhu ay saameeyeen ee deeqda raashinkaas ka la gaarsiiyey ayaa si weyn ugu mahadnaqay dhalinyarada u dhalatay gobolka Saraar ee ku bahowday madashan isgaarsiineed ee loo yaqaano caynaan group ilaahay waxaanu ka malaynaa wixii wax noo soo qabtay ama noo shaqeeyey dhalinyarada iyo kuwa shaqo geliyaba ilaahay wax wanaagsan siiyo amiin ilaahay khayr badan siiyo imkana waxaanu ka rajaynaynaa kuwii noo soo shaqeeyey hore u tigay ee soo hadlay iyo kuwa wax soo direyba in ilaahay barakeeyo ilaahay isagu ha barakeeyo mata keentay khayr ilaahay ha siiyo ilaahay xooggana ilaahay ha barakeeyo ilaahay annana ilaahay ha noocal jaamac boodacade warbaahinta qaranka Soomaaliland magaalada Caynaba xarunta gobolka Saraar